isaaka iyo dunida oo marka laga reebo maalinnimada jimcaha idinkaga imaada TV ka qaranka xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada xiisaha leh aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha aqalka sare ee dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan baroordiiqa oo loo sameeyey ardaydii Soomaaliyeed ee ku shahiday qaraxii dabayaaqadii sanadkii hore ee argagixisada ka geysteen X-Control Afgooye. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu xariga ka jira xarunta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo dayactir lagu sameeyey. Wuxuuna sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay horumarinta degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo safar shaqo ku jooga dalka Turkiga ayaa waxa uu kulan la qaatay taliyaha ciidanka booliska ee dalka Turkiga. Qodobo kale oo xiiso leh hadba wixii nagu soo kordha xubnaheenii joogtada ahaa ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, balse inta oo idil waxaa ka horreeya warka kooban wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed oo ku sugan studiya tooska ee warka ayaa la diyaaraa saakay oo khamiis ah. subax wanaagsan markaad daawadayaal meel baad joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka saaki dunida. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddiga farsamada maalmuusareedta galmudug ayaa tababar ku saabsan qaabka loo soo xulaya xildhibaanada u furay odayaasha dhaqanka oo ka mid ah xubnaha soo xulaya baarlamaanka labaad ee galmudug. Guddiga farsamada maamul dhisidda galmudug ayaa odayaasha dhaqanka galmudug waxa uu dhuusamareeb uga furay tababar ku saabsan habka loo soo xulayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee galmudug. Odayaasha aqoonkororsan loo furay oo ah saxiyaasha dhismaha galmudug ayaa ka kooban 46 oday, waxaana la barayaa habka loo soo xulayo golaha wakiilada galmudug. Seminaarkan kadib waxaa la gudagali doonaa xulista xildhibaanada, iyadoo wixii intaas ka dambeeya loo dari doono ama loo dareeri doono doorashada guud ee hoggaanka galmudug. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo saraakiil hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga kadib casimaad uu ka helay dhigiisa dalkaasi Turkiga. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo weheliyo taliyaha qeybta guud ee booliska Saadiq Cumar, taliyaha ciidanka sida gaarka u tababaran Haram Cadka, Gaashaanle Farxaan Maxamuud Aadan iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga Jaama Cabdullaah Ciidiid ayaa gaaray dalka Turkiga, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay taliyaha ciidanka booliska dhigiisa dalkaasi Turkiga. Taliyaha ciidanka booliska ayaa casimaad uu ka helay dhigiisa dalkaasi ku tagay, waxaana kormeer uu ku tagay qaybo ka mid ah xarumaha ciidanka booliska dalka Turkiga uu ka mid yahay xarumaha sida gaarka loogu tababaro ciidamada qalabka sida. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaana waxa uu kulamo la qaadan doonaa intuu halkaas ku sugan yahay saraakiisha ugu sareysa dalkaasi, waxaana Turkiga ka mid yahay dalalka Soomaaliya si weyn uga taageera dhismaha ciidamada qalabka sida ay ka mid yihiin tababarida ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoo sidoo kale xaruntii ugu weyn kula magaalada Muqdisho qaaradda Afrika. Ugu dambeynta, qaramada midoobay ayaa sheegtay in sanadkii 2019 ee tagay ay weerarada argagixisay kordheen qaaradda Afrika. Sida laga soo sheegay, weerarada la kordhay 5 sano ama marka laga tago 2016 ilaa iyo sanadka 2019 dalalka Burkina Faso, Mali, Nigeria iyo weliba dalkaasi Mali 2016 ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen dad gaaraya ilaa 40,000 oo dad ah sanadkii tagay 2019. Marka loo eego kororka ku yimid, wakiilka qaramada midoobay ee galbeedka Afrika ayaa sheegay in gobolka ay ka dhaceen weerar argagixiso loogana soo horjeedo shacabka iyo dowladaha. Sidoo kale baaritaan la sameeyay saameynta ka dhalatay weeraradaasi kordhay dalalka Burkina Faso, Mali iyo Nigeria 2016 ilaa 2019 ayaa la sheegay in in ka badan 4,000 dhimashada la sheegay sanadkan 2019 markii loo fadhigo qiyaastii 707 dhimashada 3 sano ka hor. Dalalka Burkina Faso dhimashada sanadkii tagay ayaa kor u kacday ilaa iyo 800 sanadkii 2016 oo gaaraya sanadkii 2019 soo dhaafnay ilaa iyo 1,800 ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay qaramada midoobay. Warkii koobnaa ee barnaamijka saaki dunida, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Aan dib ugu celiyo qaybaha ka haray barnaamijka iyo Raxma Yuusuf Jimcaale.
وريهايي عبد القادر علي احمد ايوها وينو دول مريا وركا كوبان ايو قهرية برنامج كينا ساكي الدنيا دا سبح هناك سن ايان مركا لايدين كلاينا هاي ساكي انتي ودامدا سوا بريستي اس واحدة وهيد وركا نغسو قارين حشيقيان انسو هناك سن لغوا بريستي حالة دون اي هيد ميد دقن وركا ينأي برنامج دينا سو سعودا ايادنا كو داون دونتان وحيابي وكورنا ديغان داسي ku Soomaalida iyo ku dibadaba intii aan barnaamijka ku jirnaa wixii soo kordhan waa in la soo siin doonaa aan soo qabto qodobka ugu horeeya barnaamijkeena saakay gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalka iyo masuuliyiin ka tirsan dawladda ayaa waxay ka qayb galeen baroordiiq loo sameeyay ardaydii Soomaaliyeed ee ku shahiiday qaraxiisii 28kii bishii la soo dhaafay ee sanadkii hore argagixisada ka geysteen X control afgooye gudoomiyaha aqalka sare iyo wasiir ku xigeenka caafimaadka ee xilibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa ka hadlay meesha waxa ay sheegay in argagixisada ay mar walba ay beegsadaan dadka u nugul dhibaatooyinka oo ay ka mid yihiin ardada dadka ganacsatada ah iyo haweenka marka waxaan rabaa dhammaan intii ku geeriyooto oo tiradooda gaaraysay ilaa iyo 84 85 baa la yidhaahdaa allaha u naxariisto oo waa shuhada sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka waa shuhada yacni siday ku dhinteen oo shahiidiin ah allaha u naxariisto dhammaan sabar allaha naga siiyo waalidiinta si gaara waxaan leeyahay yani wax ilaahay keena waa waqtiga arrinta ku ekaasaa si inay u dhacdana waa wax xukumsanaabay ahayd marka waa qadar allah in lagu sabro insha allahu tacaala waxaana cayidayaa arrintii gudoomiyaha uu sheegay anoo ka tirsan guddiga fulinta muwasasada jaamacadda banaadir in aan yacni go-aamadii jaamacadda banaadir ay soo gaartay aan saas u fulin doono ku wajahan yacni waalidiintii ardaydii ay ka geeriyootay ka baxeen saasoo kalena waxaan abiilkaan la qabaa gudoomiyaha abiilka ama muxuu ahayto aan u dirayno dhammaan hay-adaha laga dhawaajiyey muxsiniinta ah oo loo baahan yahay door weyn inay ka qaataan yacni garabgalka yacni qoysaskan soomaaliyeed ee weliba dhibaataysnaa ee masiibada soo gaartay oo ubadkoodii ama ilmahoodii ama muxuu ahayto mustaqbalkii filanayeen halka yacni dhibaatada ku timid bahda caafimaadka si gaar ayay murugo u dareemaysaa runtii waa dadkii in badan wax gargaaray berina gargaarka laga sugaayay run ahaantii ummadanna u taagnaa annaga run ahaantii si gaara waxaan dareemaynaa in ay xanuunku noo taabtay guud ahaan ummadda soomaaliyeedna run ahaantii wuu taabtay tani waxay noo caddaynaysa waxay tahay jaamacadda iyo bahda waxbarashada iyo bahda caafimaadkaba in annaga wax naga hor istaagi kara uusan jirin inaan noolaano soomaaliya waxay go-aansatay inay noolaato duruuf walbay noqotaan inay noolaato mustaqbalkana wuu cad yahay cidna looma joojinayo run ahaantii intii lala haray horey ay la baxeen intay la hari doonaanna weli diyaara unahay waa joogaynaa maxaa yeelay ummad jirta joogta joogi doontaanahay waana jiraynaa ilaahay hadduu yidhaahdo insha allahu tacaala soomaaliyeed hooyo soomaaliyeed oo miskiin ay soo korisay aabba soomaaliyeed usoo shaqo tegay dhib iyo duruuf wax ku soo bartay in bannaan inta loo istaago la dulmiyo dulmigaa lagula kaco waxaan isleeyahay waxay ka mid tahay waxyaalaha waxshinimada ah oo runtii nimankan nabadiidka ah argagixisada ay kula kacayn shacabka soomaaliyeed runtii waxaan rabaa inaan u sheego markii laga soo tagay tacsida waalidiinta iyo jaamacadda banaadir in dadka ay waxyeeleeyeen runtii aysan waxba galabsan dembi inaysan galabsan aysan dowlad ka tirsanayn hadday dowlad raadinayeen haddii mas-uuliyiin ay dilayaan ay raadinayaan inaysan mas-uuliyiin ahayn hadday rabeen inay wax waxyeeleeyaan ay dadkaas ay ahaayeen dad shacab ah oo aanay dembi gelin waxaan rabaa inaan u sheego ummadda soomaaliyeed waalidiinta iyo maamulka iyo qof walba halkan jooga dhibka nimankaas ay geysanahayaan runtii inuusan ku koobnayn qof iyo shaqsi ee uu ku socdo qof walba soomaaliyeed ay diidan yihiin jiritaanka iyo nolosha shacabka soomaaliyeed ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa shartooda inuu naga qabto halkan waxaynu isugu nimid khudbada ma aha
وحوي تعسي إنه يعني أتعسي إنه دد كيني دنتي والد كود جامعة دي يددويني سومالية دي بحيين تبا يقودهان دل كودنين إنه تعسين وحان سليا هاي دد باق جيستي فعل كاس كو فعل كاس جيستي أرض الصومالي ما أها هدي صوماليين ولا لدو ذا دلني يرضى ما يحسوقين مسلم ما أها دين تا مسلم كو دين نبديد أو نحرس له أن ما أها والدنيين ما أها أما سياسيين ما أها وهدي سياسة السعودان ما إلا ين ددوينها أو حبق لبصن ددك كل كاسي فعل كاقيستي صدح دا مدن ماها وحيهين ووحن أن إلهي كبر ينو إنو إنك قبط وحن ربا إريدي هلك لك سوجيري ددكي سوجيري أما وزير دي هادان أما قدومي جامعة دا بنادري وهرية هادو أما هادو دختر كينا قودهان إيا وريينا باكاي انتو با وحي إنو شيغين وحان داعي لبكون إيا سقال كيبا وهريسي مورنا يو وحا وجود بيسيتي سيدي يلا باتن كي دعدي ما انتظن وحا ليلي قرح با دعي لكن وحو جيستي ماهين مددا انت عليك حسوق كوا ودي وحا في ليا سيدي وشيغي وزير كوحيغين كابوستد وكو انغو دحجره ما حد دمن يدين كدغي ما حد دلي يدين بدي درينكي محل تغي سو ما هاينا انو غرانو كوا دلي قبا اي سدا انو حسوقيا اني دعي كرتو اني انغي انغو دحجران وي حافدهن كجران وي كلكا يعني إنهم دريمين إن سيدا إنو حسوقان وحالك ممارمان إن إنو نقون كوفو جيغن أو غرانكرا إلي هو ابن آدم وحو كلي وابن آدم حتى هداند أقونو لهين درين ودريمي كرتا قفك كل جوجا ودريم كريسا لكن أنا جو هذا ست حدا الرمود إن شيء جي مدنا إني نتت كاسين بنا من سنة ومعاك اللي في معاك يعني إن أرضي شركة جرت واحد كان كاد ليا وكي هوتيل شام وكذا عادي أو قالين جبين وفردها إياك إيو إنتي وحان آدي آدو غحماي دادكي هالكا كود إنتي وحايا هايين داد قيمة سرى أولى أمد الصومالية قدوميها أقلق سرى وزيركو حيين كعافيمات كي يحلبانو كترسل بدا أقل بارلمان كأي هايين أو كقيب غلي كلان تعسيه ولو سمينيي ardada Soomaaliyeed ee ku shigeeday weerarkii kixsada ay ku qaadeen 28kii bisha isgooyska X control afgooye ee magaalada Muqdisho qaybii ugu horeeyay barnaamijkan saaki dunida ayaa daawanaysan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo safar shaqo u jooga dalka Turkiga ayaa waxa uu kulan la qaatay taliyaha ciidanka booliska ee dalka Turkiga
warbixintani waxaad arkayga nooga soo diray wariyahayaga axmed darwiish. taliyaha ciidamada booliska soomaaliyeed sareeyagaas cabdi xasan maxamed xijaar iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin taliyaha qaybta guud ee gobolka banaadir jeneraal saadiq cumar iyo taliyaha ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee haramcad gaashaanle farxaan maxamuud aadan ayaa soo gaaray dalka turkiga kadib casuumada rasmiya oo taliyuhu ka helay dhiggiisa dalka turkiga. wafdiga taliyaha ciidamada booliska soomaaliyeed oo uu weheliyo safiirka soomaaliya ee dalka turkiga jaamac cabdulaahi caydiid ayaa ugu horreyn si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta ciidamada booliska ee magaalada ankara, wuxuuna halkaasi kulan kula qaatay taliyaha guud ee ciidamada booliska ee dalka turkiga mudane mahmed aktash, waxayna ka wada hadleen wada shaqaynta ka dhexaysa labada dhinac iyo sidii turkigu u dardargelin lahaa tayeynta ciidamada kala duwan ee booliska soomaaliyeed. dhinaca kale, wafdiga uu hogaaminayay taliyaha ciidamada booliska soomaaliyeed sareeyagaas cabdi xasan maxamed xijaar ayaa booqasho ku tegay xerada ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka turkiga, waxayna halkaasi kulamo kula qaateen taliyaha iyo saraakiisha xeradaasi. waxay kormeer ku tageen qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xerada ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka turkigu. waxaa la tusay qaabka ay u shaqeysa xeradan iyadoo xilligaasi ay ka socdeen tababarro kala duwan oo ay qaadanayaan ciidamadu. waxaa sidoo kale wafdigu booqday xarunta dembi baadhista iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay qalab casriya iyo agabyo kala duwan oo ay isticmaalaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka turkigu. taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka turkiga ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada booliska soomaaliyeed, gaar ahaan sida kuwa gaarka u tababaran ee haramcad. waxaana ka warbixiyey waxyaabaha ka soo baxay kulamadaasi iyo heshiiska ay gaadheen labada dal taliyaha ciidamada booliska soomaaliyeed cabdi xasan maxamed xijaar oo dowladda turkiga uga mahad celiyey sida ay u garab istaagtay dowladda iyo shacabka soomaaliyeed. waxaanu xalay saqdi dhexe ku nimi magaalada ankara ee dalka turkiga martiqaad aanu ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee dalka turkiga aniga iyo wafdi aan hogaaminayo, booqashadaasoo saldhigeedu ahaa inaanu saxiixno brotokool ama heshiis horay uga dhexeeyey ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska dalka turkiga oo markii horeba la aasaasay 2013-kii oo iskaashiga labada ciidan. waxaanu saaka xafiiskiisa kusoo booqanay taliyaha ciidanka booliiska ee dalka turkiga oo si fiican noogu soo dhoweeyey xafiiskiisa. waxaanu booqasho ku tagnay xarunta dhexe lagu tababaro ciidanka gaarka ah ee dalka turkiga, ciidankaasoo ah kuwa gacanta ku haya ama tababara ciidanka loo yaqaano haramcad oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee u tababaran ee soomaaliya ay leedahay kana tirsan booliiska soomaaliyeed. marka ciidankaasi gacanta noogu hayaan, waxaanu ka wada hadalnay sidii ciidanka loo xoojin lahaa, sidii la tayadiisa loo xoojin lahaa, sidii loo badin lahaa, sidii tababarkooda dib u habeyn loogu sameyn lahaa, sidii qalabaad ay ballan qaadeen ay usoo dardargelin lahaayeen meeshihiisa dalka, iyo sidii ay u dardargelin lahaayeen guud ahaanba ciidanka booliiska soomaaliyeed xiriirkii ka dhexeeyey. waxaan kaloo muxuu ahaa iyagana ka wada hadalay tababar heer jaamacadeed ah oo akademiyada booliiska ee dalka turkiga oo horay nooga soo baxeen saraakiil shahaadada koowaad ee jaamacadda bachelorka loo yaqaano iyo kuwa mastereyda, kuwaasoo ay naga ballan qaadeen iyagana taradooda in noo badin doonaan. waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda turkiga guud ahaan oo mar walba la garab taagan dowladda iyo shacabka soomaaliyeed wixii awoodooda ah, hay-ad kasta gaar ahaan ciidanka booliiska soomaaliyeed oo muxuu ahaa ay nala garab taagan yihiin dib u kabashada ama dib u dhiska ciidanka booliiska soomaaliyeed iyagoo noogu soo dira macalimiin, iyagoo qaar noo soo qaada halka noogu tababara. aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa.
أحمد عبد القادر إسماعيل أحمد درويش مجال أنكرة. تليها عيدن كابوليس كصومالية أيها وكل لقاعات تليها عيدن كابوليس كدلك تركي جوري أيها أحمد درويش وربحنا الكارن صدر أيها قبي دحب رامش كنا ساكي الدنيا دا يداون إنسان مركنا تركيا دي أدن أنا أدني مقدش دي بأن وصل لابن قدميها قبل كبنادر أهنا الدقة مجال هذا مقدش أي وحى وحرق كجري حرنت دك مضبون دير قبل كبنادر ودبي دي اعتر لجسمي وحاولنا الشيء إن مملكة قبل كبنادر أي كجو أنت هاي هو مرينت الدقمين كقبل كبنادر قدوميها دقم ضبون دير زين بيوسف وهليه وهليه قدوميها قبل كبنادر أنا دقة مقدس عمر محمود محمد عمر فينيش أي واحد يسوي الجرا وجه اللين مهم دايلة ذا هاي هو مرينت الدقمين كقبل كبنادر مدن قدومية إن إلهي ما هذا إسكالة مناسبة ده نص ورجليه مناسبة أن أصدح ما دعى حمبار سنتهاي مركو وجه الرئيس صدر وين تدق مجال ده أو محاكم إلى ده أن أسوق إن يسوين ربان در أسوق أيان هلا وبدنا أي وقبان أركت ديسة يتصالي يش تصالي هيسة دعمة ربان در أن قسم إن يدبو هبين أضمنت إلى فلقي سعد حرق النواجذ جرتي نعم حيد جدد اللباد إن معركة دعمة الله حرق جرا مدة سدحات وحقبت كان مدن قدومية أو لبكون يعتبرني سجالك سنة كهذا نقدر ما ذي إن أن وحقص ما ود ما ود سوا ساري كرنه ما أنا كود هاللي كرنه لكن قريب كم إذا إن أن مانت بلشدة تصنع ذي كانوا كتصنع يو تيم كاجا تاسينا ومحيط بر قريب تسدحات سدح ناس وجي أي حمبار سنتا حفلة داني مدن قدومية غير بوندير أو كجعل أو كوهي لو قبة أو كسوغا يي كسو دوا وان كلا يا دقمة بوندير مدن قدومية وما سنتي وما سنتي مدن قدومية مدن يال يمروين حفلة دان وحفلة غينة ببضن ما أنت قاعد يا قاعد أنا قف رحصن هاي فرحدة أنا لما سوكو بكره قدومي عمر أو عا وهل كان قلبت فردية وأنا جلس وقيب قالي حرق أنا ناقة جري دقمدي أدي هذا أنا قف رحصن هاي وحالي أنا قدوم يسود وو مر لبعد سود وو مر سد حد سود وو أنا كهلا يا شعب كبون ديري يا مامل كبا مدن قدومية وحقرت كبان دير ويجوغان سياسيين تي ويجوغان وضياشي ويجوغان ما انتنا كل ايجا محايا هيتا هذا الكوالسين دونا وعن كل ايجا مر لباد يمر سد حادي يمر افراد بان دير كسو دوو على مقو ين كسو دوو وبح كسو دوو قدومية كالقع الادو وين كسو دوو وشعب كاقي وحا ما انتا هل كان محايا تو كسو دوين ايا مدن ايالي يمر ووين فرحادي رين رين ايا نوتاي إنان مانتي غلبتا أن هاريكا كجرنو دياتيركا قوبهي دقمدا بوندير وحاسدو كلا رين رين نوعا إنان إذا كلاسو غيب قلنو مناسبة دا سوردوينتا وغرف دا بدن ورير بوندير أي نوغو تلقلين أنيقا إيو مسؤولين تكلا إلا سعود مدن يالي مروين dadan keenna iyo waqabadka quruxda badan iyo wajiga furan ee aad nagu soo dhaweeyseen waa idin kaga mahadcelinay runtii arintaas waxaan dhihi karnaa waxay ku suura gashay guddoomiyaha degmada oo u daacad ah bulshada reer boondheere iyo bulshada oon ka dhicin oo mar walba garab taagnay ayaa waxaa ka dhashay iskaashi iskaashiga mirihiisina waa kuwa maanta aan u joogno walaalayaal
iskaashiga noocaas oo kale ah ayaa lagu xaqiijiyaa qarannimo, lagu dhisaa dal, lagu toosiyaa wacyiga bulshada. Waxaa xaqiiq ah markhaati madoonto ah wixii ubadka yaryarka ah iyo dhallinyaradu ay ka arkaan dadka waaweyn ayay samaynayaan. Adigoo dalkaaga u dadaalaya, dibudhis samaynaya, dayac tiraya yacni goobaha danta guud, hadday ubadka iyo dhallinyartu ay arkaan, taasay kugu raacaya. Sidaan soo joognay oo soo arkaynay, haddii fawdo iyo mashaakilaad iyo waxyaaba mataqaana aan la jeclaysan ee dadka waaweyn ay ku dhaqaaqaanna, dhallinyaraduna waaba meeshay u joodeen, waa macna ciyaartooday ka mid noqonaysaa. Walaalayaal, dadaalkaas la soo bandhigay halkiisii aan ka sii wadno haddii aan leedmo, waxaa jiri doona insha allahu tacaala kulamo noocaan oo kale ah oo ay suuragal tahay hadda boor dheereen joognaahe in dhowr degmoba ay hal mar soo bandhigaan. Sidoo kale degmooyin degmo aan uga qaybgeli doonno ayadana waa jiri doonta. Reer boor dheere, walaashay Saynab waxay yidhaahdeen abaalmarin ayay mudan tahay, waa ku raacsanahay, abaalmarin ayay mudan tahay. Runtii tallaabaha noocaan oo kale ah waxay noqon doonaan kuwa lagu tartamo oo degmooyinkao dhan ay ku tartamaan. Abaalmarinta weyn ee rasmiga ah ee aan filayo madaxda qaranka inay guddoonsiin doonaan waxay noqonaysaa guud ahaan degmooyinka tartankooda marka ay qabsoomaan ugu dambeynta ayay noqon doontaa. Waxaan dhihi karaa kelmadda laga dhawaajiyo oo ah gabdhaha ama haweenka doorkoodu waa muuqdaa oo Saynabaaba waxqabadkeedu uu ka yahay. Laakiin si waxaad ogaataan dhulka ama ciidda waxaa la yidhaha ciidda hooya la yidhaahda, calankana waxaa la yidhaha calanka hooyo, afkana waxaa la yidhahda afka hooya la dhaha. Marka wax oday loo soo reebay anigu ma ujeedo. Marka dhammaantood waxaan anagu samayna maayo waa wax naga horreeyey, taasaa muujinaysa waxa dhan oo dalka yaalla oo dhaxalkii waalidka ah in hooyo ay leedahay iyadaa mas-uulka ah. Degmooyinka inay mas-uul ka noqdaan waxay ka dhigan tahay degmo, markii la yidhaha degmo macnaheedu waa degaan, degaanna waa guri sooma, gurina yaa hagaajiya, hooyaa hagaajisa. Marka taasi waxay caddaynaysaa daliisheedu ay tahay sida boon dheere loo hagaajiyey degmadeedii iyo waaxyahaba, waaxyaha dhismahoodii qaarna annagaaba tagnay, ee qaarna halkaana lagu soo bandhiga caawaan arkay. Dadaalkiina sii wada, dadaalkuna wuxuu noqon doonaa iyo wanaagu mid lagu tartamo insha allah. Runtii gobolka Banaadir wuxuu ka kooban yahay 17 degmo, 17 degmaba waxaa ka socda horumaro la taaban karo. Si horumarkaas uusan u noqon mid afka uun laga sheego, mas-uuliyiinta gobolka oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha degmooyinka iyo mataqaana howlwadeenadooda oo wada socda ayaan booqan doonaa degmo walba, fartana aan ku taaban doonaa degmo walba horumarka ka socda. Markaas ayaa guudaan la xaqiiqsan doonaa in horumar si guud oo u socdo insha allah. Horumarka lagu dhaqaaqay oo degmooyinka ay ku dhaqaaqeen waxaa ka mid ah amniga, isagaana ugu muhiimsan, dhammaan waa wada muhiim, laakiin amnigu wuxuu ka dhigan yahay noloshii oo la suuro geliyey. Mar haddaan amni jirin macnaheedu waxa waaye nolol ma jirto. Mar haddaan nolol jirinna meel nolol jirin maxaa yaalla? Waxa dhan waxay ka dambeeyaan
marka amniga ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha horumarka ah. Horumar kasta waxa uu suuragalaa marka amniga la sugo. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaan ugu hambalyeynayaa, uga mahad celinayaa dadaalka ay u galeen sugitaanka amniga. Amniga ma sugi karaan ciidamada oo keliya, sidaan marar badanba sheegnay. Amniga waxaa laga sugi karaa isku duubnida bulshada iyo iska warqabkooda iyo sida ay usoo tabiyaan dhagar qabayaasha ku dhuumaalaysanaya bulshada dhexdeeda. Bulshadaas gobolka Banaadir ee Soomaaliyeed way soo dhaafeen inay soo sheegaan, waaba soo qabteen. Mar haddii dhagar qabayaashii la soo qabtay oo mar iyo labo iyo saddex mar in ka badan degmo kasta oo dhagar qabuhu wax ku dilo ay u suurageli weysay inuu baxsado, waxa aada u yaraaday alxamdulilaah, yacni dhibaatooyinkii ay ka samaynayeen degmooyinka dhexdooda. Sidaa darteed maamulada degmooyinka iyo bulshada degmooyinka oo isku duuban ayaa suurageliyey in bulshadu ay ku seexato nabad kuna soo toosto nabad. Waxaan leeyahay dadaalkiinaas sii wada, waana hubaa haddii aad sii wadaan inaan ku guulaysanayno guud ahaan amniga magaalada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo ciidamada ammaanka oo iyaguna ah kuwa la yidhi nin lagu seexdo oo seexan oo usoo jeeda habeen iyo maalin, yacni sugitaanka amniga. Waxaad ogtihiin inay taagan yihiin wadooyinka, inkastoo bulshada xoogaa ciriiri iyo culays ka muujiyeen, haddana waxaa la qiray oo lagu qancay, yacni jidadka taagnaanta ay taagan yihiin macnaha ay ka turjumayso. Waxaa meesha ka baxay dhagar qabayaashu inay inta qaraxyo soo rartaan xarumaha muhiimka ah ay ku garaacaan. Xarumaha muhiimka ah marka aan leenahay waxa weeye haddeertaan, meesha aan joogno bal bulshada fadhida tiradeeda fiiriya. Degmada Boondheere maaha degmooyinka magaalada Muqdisho degmada ugu weyn, maaha. Waxay haddii la yidhaahdo degmooyinka baaxadda degmada iyo dadkaba tiradu haddii la yidhaahdo degmooyinka ugu yaray ku jirta, haddana intaasaa fadhida. Marka meelaha noocaasoo kaleha ayay beegsan jireen sida aad ogtihiin. Waxay kaloo beegsan jireen degmooyinka iska daaya xarumaha heer qareena waaweyn ay beegsan jireen. Ilaahay mahadiis waxaa noo suuragalay in jack pointis lagu kontaroolo cadowga, in meel walba la dhigay lagana hortegay oo ay u suurageli weyday inay baabi'iyaan xarumihii bulshada loogu adeegayay iyo bulshadii intaba. Waa laga bogsado arrintaas, waxaan rajaynayaa in laga sii wada bogsado. Waxay hadda marayaan cerefyada magaalada iyo meelaha un jack pointyada aho oo ay soo gudbi waayaan markii ay ku qancaan inaysan gudbi karin inaan halkaas isku qarxiyaan. Ayagana waxaan ka baran doonaa, ka hortag ayaana samayn doonaa biidnillaahi alkariim. Bulshada ku nool gobolkan waa uga mahad celinayaa dadaalkooda iyo isku duubnidooda. Wax badan oo dhibaatooyin ah oo dhici lahaana waxaa ka hortegay isku duubnida bulshada iyo hor socodkeeda. Magaalada Muqdisho waa magaalada ummadda Soomaaliyeed, waa magaalada dadka ku hadla afka Soomaaliga ay wada leeyihiin marar badan ayaa sheegnay. Taasna markaati ma doonto ayay tahay, waayo waa meesha qof kasta oo Soomaalihu oo ka qaato ID-giisa ama warqadiisa dhalashada. Runtii magaalada Muqdisho waa magaalo mudan inay nadiif noqoto, waa magaalo mudan inay noqoto ammaan, inay noqoto, wayna noqonaysaa insha allahu tacaala. Waxaad ka warqabtiin dadaalkaas bulshada Muqdisho ay u gashay amniga. Ka sukow binta cayaaraha waxaa la diyaar ahaa Xabiib Axmed Cali.
raxma aad u mahadsan tahay horyaalka kubadda kolayga ee wiilasha ayaa ka socda garoonka wiish ee degmada cabdicasiis tartankana waxaa ciyaaraya 8 kooxood waxaana shalay galab garoonkaasi isaga hor yimid kooxaha kubadda kolayga ee balasma iyo olympic fitness center waxay soo bandhigeen ciyaar qurux badneed oo ay ku qanaceen dhammaan taageerayaashii soo buux dhaafiyey garoonka wiish ee degmada cabdicasiis kun ciyaareedkan oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa waxaa ugu dambeyn guulaystay ciyaartooyda kooxda jaamacadda balasma guushana waa tii ugu horreysay ee tartankan ay ka helaan kadib 4 ciyaarood oo ay ciyaareen halka olombik weli aysan guuleysan tan iyo markii uu furmay tartanka kubadda kolayga ee wiilasha ee xilliyareedka 2019-2020 dhanka akhbaaraadka dibaddana kabtanka manchester united ashley yan ayaa u dhow inuu ku biiro kooxda inter milan 34 jirkan heerka caalami ee xulka england ayaa qandaraaskiisa kooxda manchester uu dhammaanayaa bisha july ee sanadkan waxaana loo badinayaa inuu si xora uga tegi doono kooxda ku ciyaarta old trafford ashley yan oo ah ciyaaryahan ka ciyaari kara boos walba oo joker ah ayaa waxaa doonaya tababaraha inter antonio conte xidiga xulka england ayaa dhankiisa ku qanacsan inuu xirto maaliyada kooxda inter oo uu ka ciyaaro horyaalka italian serie a ciyaaryahan yan ayaa kooxda manchester united ku sugan 9 xilli ciyaareed wuxuuna kooxdan kaga soo biiray kooxda aston villa xidigan ayaa manchester kula guuleystay dhowr koob waana mid ka mid ah ciyaartooyda ugu waqtiga dheer ee hadda ku sugan kooxda ku ciyaarta old trafford dhinaca kale tottenham ayaa ku soo biirtay kooxaha xiiseynaya xidiga AC Milan christophe boateng tababaraha kooxda tottenham jose mourinho ayaa doonayay in xidigan uu ku soo qaato adduun lacageed dhan 40 milyan waxaana xidiga la sheegay in qudhiisa uu aada uga carooday kadib markii AC Milan ee dhowaan soo qaadatay xidiga xulka sweden salatan ibrahimovic tottenham ayaa raadin u gashay xidig ka ciyaara dhanka weerarka kadib markii dhowaan uu dhaawacmay xidigeeda reer england harry kane mourinho ayaana doonayay xidig awood leh oo ku fiican goolcelinta maadaama kooxda tottenham ay guuldarooyin la kulantay ciyaarihii ugu dambeeyey oo ay ka ciyaartay horyaalka england ee loo yaqaano english premier league dhinaca kale jersiyana waxay xiiseynaysaa weli xidiga crystal palace wilfred saha maamulaha jersiya frank lampard ayaa sheegay in kooxdiisu ay ku qasban tahay inay soo qaadato ciyaaryahan awood leh oo ka ciyaara weerarka ama garabka bidix iyo midig waxaana wilfred saha loo arkaa xidig muhiim ah oo buuxin kara boos uu ka tegay xidiga xulka belgium eden michelasad kaas oo dhowaan ku biiray kooxda real madrid ciyaaryahan saha oo u dhashay dalka efri costi ayaa qudhiisa aan ku qanacsaneyn oo se ciyaareedda kooxda crystal palace waxaa la tilmaamay inuu diyaar u yahay inuu ku biiro koox awood leh oo ka qaybgalaysa koobka yurub ee uefa champion leaga tababaraha kooxda manchester ola goni soshana waxaa soo wajahday walaac xooggan kadib markii dhowaan uu dhaawacmay xidigiisa daafaca ka ciyaara ee harry maguire ninka reer england ayaa dhaawac ku sheegay kulankii adkaa ee manchester derby ee koobka carling cup semifinaalkiisa kadib markii man u garoonkeeda old trafford 3-gool ee kaga adkaatay kooxda man city maguire ayaa dareemaya dhaawac dhanka cagta ah waxaa la sheegay in hadda ay suuragal tahay inuu dabcan dhowr isbuuc garoomada ka maqnaado iyadoo manchesterna hadda ay haysato caqabad xooggan waxa uu tilmaamay tababare sosha in dhaqaatiirta ay la tacaalayaan xaaladda caafimaad ee ciyaaryahan harry maguire wuxuuna tilmaamay in weli aysan kala caddeyn muddada uu garoomada ka maqnaan doono ciyaaryahan maguire oo hadda ah daafac ugu qaalisan adduunyada manchester ayaa booskiisa ka ciyaarsiinaysa ninka reer england phil jones kaas oo inta badan ay mucaaradaan taageerayaasha kooxda uu hogaamiyo tababare ola goni sosha xalana waxaa la ciyaaray kulanka lugta koowaad ee heerka semifinaalka ee koobka efl cup ama carling cup waxaa kulmay kooxaha aston villa iyo leicester city labada kooxood waxay lugta hore ee semifinaalka tartankan ku kala baxeen gool iyo gool iyadoo sidoo kale habeen hore ciyaareen labada kooxood ee reer manchester waxaana kulankaasi 3-gool ku adkaaday wiilasha tababare pep guardiola labada tiim ama 4 kooxood ayaan hadda ciyaari doonaa lugta labaad ee heerka semifinaalka ee tartankan dhinaca kale kooxda real ayaa soo gaartay finaalka koobka spanish super cup oo sanadkan markii ugu horreysay ay ciyaarayaan 4 tiim tartankan ayaa waxaa lagu qabanayaa waddanka sacuudi arabiya waxaana hore u ciyaari jiray labada kooxood ee ku kala guuleysa koobka del rey iyo koobka horyaalka spain ee la liga laakiin sanadkan ayaa la bedelay waxaana ciyaaraya 4 kooxood
waxayna kala yihiin real oo xalala ciyaartay kooxda valencia waxaana kulankan uu ku soo cidlaaday 3 gool iyo gool ay ku adkaadeen wiilasha tababare Zinedine Zidane dhinaca kale caawa ayaa la ciyaari doonaa kulan kale oo qeyb ka ah semifinalka tartanka Spanish Super Cup waxaana ballansan labada kooxood ee awoodda leh ee Barca iyo Atletico Madrid waana kulan weyn oo aad u xiiso badan wuxuuna kulankan ka dhici doonaa waddanka Saudi Arabia kooxda Real oo hadda soo gaartay finaalka koobka Spanish Super Cup ayaa finaalka tartankan la ciyaari doonta mid ka mid ah labada kooxood ee Atletico iyo Barca oo caawa ciyaari doona waxaana finaalka koobka Spanish Super Cup oo Sacuudiga loo geeyay lacag awgeed maadaama tababaraha kooxda Barca Ernesto Valverde uu qiray in horyaal ama tartankan Spanish Super Cup Sacuudiga looga ciyaarayo in laga helo lacago badan ayaa finaalka tartankan waxaa la soo gabagabeyn doonaa hadda iyadoo kooxda tababare Zidane ay tahay kooxda hadda soo tigsatay finaalka tartanka Spanish Super Cup aydan ku celiyo raxmo iyo qaybaha ka haray barnaamijka. aada ayuu mahadsan yahay xabiib axmed cali iyo xubintii cayaaraha ayuu ahaa waxaa halkaasi ku eg saaki ibraahimka saaki dunida ibraahim gudla ayaa soo saaray kaabradii iyo farsamadii fuaad iyo fartuun anigoo ah raxbiisu jimcaale ayaa barnaamijka idinla socodsiina intaan ku kulmi doono maalin sirtida barnaamijkan oo kale ah noole kulanti assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu